ninkan waxa lagu tilmaamaa inuu yahay ninka ugu nasiibka badan adduunka magaciisa waxa la yiraahdaa Frank Salak 1926kii tareen uu saarna ayaa ka dhacay buundo uu dul maray isagoo ku dhacay webi qabow halkaasii waa ay ku dhinteen 17 qof isagu waa uu ka badbaaday kaliya gacanta ayuu ka jabay waxaana soo wajahay qabow daran oo markiiba ka soo kabtay sanadkii uu dhacdadaasi wajahay sanadkii ku xigay diyaarad uu saarna ayuu ka soo dhacay taas oo hawada maraysay kadib markii uu si lama filaana u furmay albaabkii diyaaradda kaas oo khalkhalsanaa markii hore nasiib wanaag waxa uu ku soo dul dhacay caws la tuulay oo waa uu badbaaday mar labaad sanado yaruun kadib waxa uu haddana ka badbaaday shilbas baskaasi oo ku dhacay webi islamarkaana uu ka badbaaday sidoo kale laba gaari oo ku qarxay iyo bas weyn oo jiiri gaaray ayuu marar kale ka badbaaday inkasta oo waxaa soo dhibaato ahay ku dhaceen haddana sanadkii 2003 waxa uu ku guuleystay abaalmarinta lottery oo uu ku helay $1 million oo Maraykanka ah.